maalintii afaraad ee isu soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland uu lahaa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa isu soo baxay olole ballaaran uu ka sameeyey degmada go'da weyn oo ka tirsan gobolkaasi saaxil, waxaana halkaasi booqday xubno ka mid a guddida kambeynka ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Qaar ka mid a dadka deegaankaasi go'da weyn oo iyaguna halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani waxay u ballan qaadeen in deegaankani si buuxda ugu codayn doono xisbiga wadani. halkani waxa weeyaan degmada go'da weyn, waxaana isugu soo baxay dadweynaha taageersan xisbiga wadani, waxaana ay doonayaan inay diyaar u yihiin in ay siiyaan codkooda maalinta codbixinta. waa soo saa diyaar ma tihiin? baa laga guuraya, waxaa loo guurayaa dad ugta lagu abaarsado dhulkoohada ugu durayo ilaa bilii ka yidhi meel fog baa lagu hayamaye hayinkii gadhqaada ratiga lo hormaariyaye digsigiiyo tallaabada wuxuu sii tiiqiyaaba habeen iyo labuuga dhaxaa meel cirkii hay walaalayaal. halkani waa degmada go'da weyn oo taageerayaashii degmada go'da weyn oo halkan cududooda iyo cududooda ku muujinaya. walaalayaal, halkan waxaanu salaam uga diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliland ee daafaha ku kala nool dunida iyo dalkaba, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani. waa xisbi nabad jecel, xisbigayagu waa xisbi wanaagsan oo nabadda jecel. waxaanu ku boorinaynaa inaanu farta inaynu ku ciil beelno ramaani lahayn. allahu akbar, allahu akbar. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha israacdo, qabyaaladu ha jabto, midab kala soo ha jabo. waxa dadka isku diraaya ee hadallada hunhun dumarka iyaga ka damqanee raggu ay dhurayaan, ilaahay ay naga daweeyo, ilaahay ay naga daweeyo.